بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. نحن ربنا وأنا قلت لك لنا شركة جرائد حالة دي كوفيد 19 ورنتي ودن كرنا كجرتها هدنا كل مدوك هذا سبعا وهيسا إن أنا بريد كسمينو رنهانتي مجالة عبود واق دقمة عبود واق قبل كجل جدود أي رنتي وحي وجهيسا حالة دبقه أما سيريس وكسب سن عدر كان waraa waxaan u shaacaynay in deegaanada Sibaan uu cudurku ugu jiro oo magaalooyin badan ama degmooyin badan ama deegaano badan aad runtii looga dareemayo dadku dhan sheegashadooda iyo sida maaragtay ay wuxu dareemayaan ama calaamadaha maaragtay cudurka lagu arkay laakiin afar la taki saac ugu dambeeyay magaalada Caabud Waaq waxay iyo balan balaba runtii waxay wajahayeen xaalad aad u daran oo cudurkaas ah oo runtii laga soo sheegayo community level-ka dad aad u fara badan oo cudurka la jiifa iyo runtii dhimasho dhacday oo dadka oksijiinku ku dhagaayo naqasku ku dhagaayo laba qof oo kamid dadkaas naqasku ku dhagaayo waxaa la geeyay magaalada Cadaad oo xarunta karantiilka oo maalin dhexe oo madaxweynuhu xariga ka jiray runtii qof kamid labadaas qof meeshii ayuu ku geeriyooday halka guud ahaan community level worka ay soo gudbinayaan bahda caafimaadka degmada Caabud Waaq ay tahay runtii in dad badan oo ilaa afar qof oo kale ah runtii ay halkaas ku dhinteen dadkaasna dhammaantood looga shakisan yahay inuu yahay cudurkii caabuqa coronavirus ama COVID-19 runtii waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno galmudug ahaan waxaan runtii isku daynay inaan wixii aan heli karno tabar ah oo adeegyadii hore oo naga soo gaaray dowladda dhexe inaan wixii laga gaarsiin karo ka gaarsiino waxaana runtii u dirnay meeshaas sariiro la dhigo xarunta karantiilka oo Caabud Waaq loogu talagalay iyo qalabkii BPE-ga oo protection-ka shaqaalaha u shaqeynaya dadkaas ay runtii oo mutadawiciinta oo aan runtii rabo inaan halkan ka sheego inay mudan yihiin in aad loogu mahadceliyo loo duceeyo nafti horeyaal ah qalabkaas marka iskugu jira dharkii la gashanayay oo kiyaalihii iyo runtii dharkii alaabihii kale oo sida face mask-kii iyo galfiskii iyo qalabka lagu baaro qandhada heerka qandhada qofka uu maraa lagu baaro intaasaan runtii si degdeg ah u sii gaarsiinay laakiin intaasi waxna ku tarimayso runtii waxay u baahan tahay Caabud Waaq in gurmad degdeg ah la soo gaarsiiyo dowladda dhexe marka waxaan ka codsanaynaa in wax walba oo awoodo Caabud Waaq lala soo gaaro gurmad degdeg ah lala soo gaaro qalab caafimaad lala soo gaaro daawooyin lala soo gaaro runtii sariiro iyo oksijiin intaba waxyaabaha ugu baahida badan ay runtii ka mid yihiin marka Caabud Waaq arrinteeda runtii waxaan rabnaa in si dhaba loogu istaago gurmad iyo walaalnimo iyo waxay nooga baahan tahay runtii in cudurkan ka hortag uu leeyahay maxaalla daawo ma lahan marka wax walba oo la sameyn karo Caabud Waaq maxaalla la gaarsiin karo waxaan codsanaynaa in la gaarsiiyo sidaas la mid ah magaalada Balanbale oo ayadana Caabud Waaq ku dhagan ayadana labada magaalana runtii ay wadaagaan xuduudda Itoobiya oo dad badan oo Itoobiya ka imaana oo qulqul ah iyo waxyaalo badan oo cudurkan runtii faafintiisa sahli kara ay aad u soo galaan ayadana waxa waaye wax dhimasho kamaana maqlin laakiin dadku inta badan waxaa noosho sheegayaa shaqaalaha caafimaadka iyo community level ba inay ka jirto culays aad u fara badan oo caabuqan uu runtii ku wajahaya dadka oo dadka inta badan ay jiifaan xanuunadaas la jiifaan marka waxaan rabnaa in labadoodaba wixii la gaarsiin karo kaalmaha runtii la gaarsiiyo dowladda dhexna waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah uga jawaabto baaqeena oo waxa la wixii dadkaas lagu badbaadin karo oo maaragtay la awoodo in la soo gaarsiiyo sidaas la mid ahna in baaritaan runtii sambalkii baaritaanka iyo dhakhaatiirtii baaritaanka sameyn lahaydba runtii loo soo diro waxaan rabaa inaan mahadceliyo shaqaalaha caafimaadka oo waqti kasta u taagan inay badbaadiyaan ummadeena ilaaha badbaado leh oo runtii naftooda huraayo oo xaaladda adag oo criticalka ah ku shaqeynaya aada u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu